mar kale ayaa kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn ee TV-ga Universal uu idin hayo. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron ayaa sheegay in dowladdiisu ay ciidamo u direyso Soomaaliya iyo Suudaan si ay tababaro u siiyaan ciidamada ku sugan wadamadaasi. Dowladda Jabuuti ayaa heshiis la gashay shirkad qiimeyn ku samayn doonta dhaqaalaha waddanka Jabuuti, iyadoona dowladdaasi Jabuuti ay arrintaasi wakiil u ahayd wasaaradda maaliyadda ee waddanka Jabuuti. Ku dhawaad 15 qof oo ah dadkii ku dhaawacmay qarxi dhawaan ka dhacay nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta loo qaaday isutaga Imaaraadka Carabta. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay lacag dhan 2 bilyan oo dollar oo gargaara siinayso waddamada saboolka si ay u soo kabsadaan. Daawadaal, intaasi waxaa ahayn qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna. U diyaar garooba wararkaasi warar kale waan goor dhow idiin soo gudbiya anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Warkii oo dhan. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron ayaa sheegay in dowladdiisu ay ciidamo u direyso wadamada Soomaaliya iyo Suudaan si ay tababar u siiyaan ciidamada qaramada midoobay ee ku sugan Suudaan iyo kuwa midowga Afrika ee howlgalka ka wada Soomaaliya. Maxamed Siciid saxaaf ayaa warkan inoo haya. Ra'iisul wasaaraha waddanka UK David Cameron ayaa sheegay in ciidamo u dhashay waddanka UK la geyn doono wadamada South Sudan iyo Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ciidamadaasi qayb ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka argagixisada iyo nabadaynta wadamada South Sudan iyo Soomaaliya. Tiro gaaraysa 70 ka mid ah ciidanka dowladda dalka UK ayaa ku biiri doona ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, halka tiro ku dhow ilaa iyo 300 oo kale uu ka mid ah ciidanka waddanka UK la geyn doono waddanka Suudaan ta koonfureed. Ra'iisul wasaare David Cameron ayaa sheegay in ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda dalka Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin, buu yidhi, nidaamka lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, kordhinta tababarka ciidanka, ka taageeridda dhinaca dagaalka iyo adkeynta dhismaha nidaamka ciidamada. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in ra'iisul wasaaraha dalka UK David Cameron uu la kulmo madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowra oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare David Cameron ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in dowladda dalka UK ay qayb muhiima ka qaadato xallinta dhibaatooyinka iyo dagaalada ka socda wadamada kala duwan ee dunida. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in xal haddii loo helo dhibaatooyinka ka jira wadamada South Sudan iyo Soomaaliya inay xal u tahay dalka UK iyo dunida inteeda kaleba, wuxuuna sheegay inay tahay mas-uuliyad saaran inay la dagaalamaan argagixisada ayna xal u helaan qaxootiga tirada badan ee ku soo socda gudaha qaaradda Yurub. Ra'iisul wasaare David Cameron ayaa sheegay in dalka UK uu leeyahay taariikh soo jireen ah oo ku aadan caawinta dadka dhibaataysan oo gurmadka kuwa xaaladaha adag la kulma iyo in ciidamada dalka UK ay qayb muhiima kaga jiraan ciidamada nabad ilaalinta ee qaramada midoobay. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inay muhiim tahay in ciidamada u dhashay waddanka UK ee la geynayo wadamada South Sudan iyo Soomaaliya inay yihiin ciidan loo dhammaystiri doono wax waliba ay u baahan yihiin si looga hortago khatar waliba uu ka dhana. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidamada la geyn doono dalka South Sudan inay qaban doonaan shaqo la mid ah ciidamada la geyn doono dalka Soomaaliya si lagaga hortago, buu yiri, argagixisada xalna loogu helo dhibaatooyinka ka jira wadamada South Sudan iyo Soomaaliya. Maxamed Saciid Saxaaf, Universal TV, London. Ku dhawaad 15 qof oo ah dadkii ku dhaawacmay qarxi dhawaan ka dhacay nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta loo qaaday waddanka isutaga Imaaraadka Carabta. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa. Dhaawacyada 12 qof oo ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 12-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa loo qaaday dalka Imaaraadka Carabta si loogu soo daweeyo. Dadka dhaawacyada qaba ayaa isugu jira dad shacab ah iyo shaqaale dowladeed, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku sii sagootiyay mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka, arrimaha dibadda, wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Marwaxa Xasan Maxamed
ayaa ka warbixisay xaaladda dadkan. waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dowladda imaaraadka iyo shacabka imaaraadka sida walaaltinimada ay nagu soo gurmadaan markasta markuu qarax dhaco, markuu dhib halkan ka dhaco. aan u baahano in daryeel caafimaad dadkeena bannaanka loogu qaado. maanta 12 qofood ayaa la qaaday oo dadkii ugu darnaa qaraxii ka dhacay madaxtooyada horteeda ayaan dhaweyd. marka runtii si degdeg ay ku yimaadeen, isla markiiba intay noo sheegeen waxay noo qaban karaan dadkii nambar magacoodii iyo markaan diyaarinay dokumentigaan u baahnayn. diyaaradiina waa tilmaanta timi dadkii runtii fiican oo hadirtaanaan isleenaha iyagoo wanaagsanay soo noqona ama caafimaad qabay soo noqon doonaan ayay meesha ka tageen. runtii waa mahad alle. taliyaha ciidanka boliiska soomaaliya jeneraal maxamed sheekh xasan xaamuud ayaa sheegay in dadaallo badan oo la sameeyey lagu guuleystay in dadkan ay helaan daryeel caafimaad oo dibadda ah. waxaan maanta meeshaan ku soo gabagaboobaysa howl culus oo beryahan aan ku jirnay oo ahayd sidii dhaawacii qaraxii 21 bishan dhacay loogu qaadi lahaa. runtii waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dalka isku taga imaaraadka sheekh khaliifa bin zaa'id aal nahyaan oo ugu deeqay inuu u soo gurmado ummadda soomaaliyeed. waxaa dadaal aad iyo aad muujiyey safiirkooda u fadhiya dalka soomaaliya sacaad safiir maxamed cusmaan. sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya cabdirasaaq cumar maxamed, waxaana uu mahad celiyey taageerada dowladda imaaraadka carabta ay siiso soomaaliya. waxaa ilaahay mahadiisa in dadkii ku dhaawacmay qaraxii 21 bisha ka dhacay magaalada muqdisho in maanta la qaadayo, middaasna waa ilaahay mahadiis. waxaa kaleeto rabnaa inaan mahad uga celinno loona suurto geliyo in dadkan la qaado waddanka dibaddiisa loo qaado loona qaado dalka imaaraadka. madaxda dalka imaaraadka oo dhan inaan u mahad celinaa rabnaa. waxaa kaleeto rabnaa sidaasoo kaleeto safiirka imaaraadka maxamed soomaali u fadhiyo inaan isagan u mahad celinno. ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dowladda imaaraadka carabta ee soomaaliya maxamed cusmaan, waxaana uu sheegay in dowladda imaaraadka carabta ay garab taagan tahay shacabka soomaaliyeed. متحدة وجمهورية الصومال الفدرالية وبتوجيهات من صاحب السمو الشيخ خليفة بن زايد حفظه الله قدمت دولة الإمارات لنقل المصابين والجرحى في العملية الأخيرة للتفجيرات، وأن دولة الإمارات العربية المتحدة مستمرة في دعم جمهورية الصومال ولخدمة الشعب الصومالي والجهود الإنسانية إن شاء الله مستمرة في الصومال. لول حسين علمي، يونيفرسال تي في، مقدشو. dowladda jabuuti ayaa heshiis la gashay shirkad qiimeyn ku samayn doonta dhaqaalaha waddanka jabuuti, iyadoona arrintaasi ay dowladda wakiil uga ahayd wasaaradda maaliyadda ee jabuuti. axmed cabdikariin ayaa warkani jabuuti nooga soo diray. shirkan jaraa'id oo ka dhacay guriga ummadda ee caasimadda jabuuti ayaa waxaa si wada jira u qabtay wasiirka maaliyadda ee dalka jabuuti iliyaas muuse dawaale iyo hay-ad dhinaca warbaahinta ah oo qiimeyn ku samaysa dhaqaalaha, hay-addaasi oo la yidhaahdo oxford business group. wasiirka maaliyadda ee dalka jabuuti iliyaas muuse dawaale ayaa shirkaas jaraa'id ku sheegay in hay-addan oxford business group iyo dowladda jabuuti ay ka heshiiyeen inay qiimeyn ku sameeyaan dhaqaalaha dalka jabuuti. ilaa qaad u suurto gelinaya inaa laka sameeyo jabuuti report ambolise wargelin buuxa oo loogu talagalay caalamka baahida uu qabo warka amboolese macluumaadka jabuuti. iliyaas muuse dawaale wasiirka maaliyadda ee dalka jabuuti ayaa sharaxaya meelaha ay ka imaanayso qiimeyntaasi iyo nuuca ay noqonayso. qiimeyn guud weyn waxay ka waxaynayaan dhaqaalaha jabuuti oo xilligaasi ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaale iyo lasa horumarkooga iyo sida maalgelinta jamhuuriyadda jabuuti ay u waddo. waxaa kale oo ku jira sida loo maareeyo dhaqaalaha jamhuuriyadda jabuuti iyo habka uu socdo ama sida dadka ganacsiga gaarka loo leeyahay ay fikradda ay ka qabaan iyo rajooyinka ay qabaan mustaqbalka dhow. waxaa kale oo xilligaas ku jira intii kale ee shakhsiyaal ahayd haddii ay noqdaan in madax bannaan iyo in dowladeedba inaa laka waraysto istaraatiijiyadda ay hay-ad walba ay ka qabto horumarinta sanadadan soo socda iyo wixii lasoo qabtay intuba. xilligaasi waxay u baahan yihiin inaa ay la wada fahmi karo. axmed cabdikariin maxamed, universal tv, jabuuti.
مركنا وراركا ينوصو درين ورياشي نوحا كميدا. waxa garoonka diyaaradaha ee Grand Wilwal ee magaalada Jigjiga kasoo degay wafdi ballaaran uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya mudane Amin Cabdi Qadir iyadoo sidoo kale ay wafdiga ay ku weheliyeen wasiirada dawlayaasha wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Itoobiya oo kala ah mudane Mulugeeta iyo Marwa Tadhalaje bahwadaagta wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska iyo masuuliyiin kale oo ku hawlan hawlaha kobcinta iyo horumarinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dalkeena Itoobiya waxana masuuliyiintani garoonka diyaaradaha ee Grand Wilwal ku soo dhaweeyay masuuliyiin heer deegaan oo ay ka mid yihiin madaxa xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya lehna awood madaxweyne ku xigeena mudane Cabdi Aasiis Maxamed Cabdi wasiirka xafiiska xiriirka arrimaha dawladda dhaqanka iyo dalxiiska ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Idris Ismaaciil wasiirka xafiiska ka hortaga iyo diyaar garowga masiibooyinka ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamed Daahir kooxaha dhaqanka ee deegaanka iyo masuuliyiin kale masuuliyiintani heer federaal ee soo gaaray magaalada Jigjiga ayaa ka qayb gali doona xuska 82aad ee maalinta dalxiiska Itoobiya oo si heer qaran ah loogu qaban doono magaalada Jigjiga waxana wafdigani loo soo galbiyay guriga martida ee magaalada Jigjiga iyadoo intay masuuliyiintan ay ku sugan yihiin deegaanka ay booqan doonaan goobaha dalxiiska ee deegaanka Soomaalida Itoobiya sidoo kale inta xuskani socdo lagu xusi doono aqoon iswadaarsi iyo dood cilmiyeedyo ku saabsan hawlaha dalxiiska مناسبة لغو ماموسي حسكا مالينتا راب يدا أدونكا أيامانتا لغو قبتي مغالدا مقدشو حلي لشيغين سند كستا أي سومالي أوغيري ودان أداد قباحان ونداسي عبد عسيس أوكي أيا واركاني نويغيا إن كستا أدالك سوماليا أي داواعيو إي ديباتوين سببا دمشا أي كادالة توقيني يدا أندامات كالهين أي حيوانك أيغا هادانا وحا جرتا وعي قليل لحاريدا قاني يداسي dad badan oo Soomaali ah ayaa la sheegay in san walba ay u dhintaan qaniinyada eeyaha bisadaha dawacooyinka iyo durjoogta kale kuwaasi oo sababtay talaal la'aanta teetanada qaniinyadaasi aan dhamaadka lahayn maanta oo kale dunida waxaa laga xusaa maalinta qaniinyada aan dhamaadka lahayn ee Raabiyada xarunta daweynta dhimirka ee Dr. Xabeeb ee magaalada Muqdisho ayaa sameysay dabaaldeg xusku aadan arintaasi waxana ka qayb galay dhaqaatiir abwaano qoraayaal iyo ardayda jaamacadaha Cabdiraxmaan Cawaale Dr. Xabeeb oo ah dhaqtar muddo ka badan 20 sano ka shaqeynayay daweynta iyo wacyigelinta raabiyada ayaa sheegay in dad badan oo Soomaaliya ay sanad walba u dhintaan qaniinyada aan dhamaadka lahayn ee eeyaha qaniinyadii waxay gaartay qof bilaadana inuu qaniino والله بني آدم بني آدم إنو قرينو إي قرتي ما مغليسا مركا الحمد لله وزا أن وحاد ذالي أن هيات الدبل يواجهو تلالكي والاكياني كادب إلا إيهاتا وعن تلالني إن كبدان تضبكون يتضبقل أو تدخلي يقبيا وعد انتين مجرين لكن دي مشادة إلا إيه حتى ويسا عطا تدكين موغا حسكا مالنت الرابية دا وقابتي دكتر حبيب أيا لغو صوبان ديجاي موقال دوين إيه وعي قلين دكتور حبيب مركي اللي إيش يقيم ورستي واد دوني واسوه هلي qofkii baan maartay ugu yeernay uu daweeyay qofkii uu kaay maxuu wataa boorso ama dambiil ay ugu jiraan alcohol iyo ma qaanani wax daweeyinka noocyada oo kala baxaan ayuu wataa isbitaal uu leeyahay ma jirto meel wax ku daweeyay ma jirto asaga baabuur ku socda manaha asaga ordaya oo soconaya kulli uu daweeyo marka ditoorka waxa weeye kaalmo uu rabaa nin kaligii isfar kaligeeda fool ma dhaqdo kalma u rabaa in garab la siiyo xasan sheekh maxamuud inuu garab siiyo ballankii uu qaaday inuu fuliyo wuxuu haya macadad wala xisaab way anaga dariskiisa nahay waa ka warqabnaa dhibaatada uu la kulmay marba guri laga guurinaayo
سكستبا صوماليا هادا وحاكا جرتا دولت رسبيا هادانا وزارة دا عافيمات كحكومة دا او اسكالا وعي جلين تا تانا دا راب بيادا ما اي سانسامين قرش وعي جلينا اسكابا دا اي ان بلشة دا اي كبرا رجيسو دا وعي دا اي ديمشة دا ساند والباكا اما دا قاني دا حيوان كا ايغا اي راب بيادا عبدالعسيس إبراهيم أحمد أوكي تي في يونيفرسا مقالة مقدشو كل اللوغة هاللية دوركا اي بلشادو كوية لانكارتو دورشوينكا ايا لغو قبتاي مقالة بلد وين اي حرونتا قبل كهيران عبدوالي حسين توكل ايا واركاني بلدوين نوغ صادراي كلن كان لغو قبتاي مقالة بلدوين او اللوغة هاللية دوركا بلشادو اي كولة ده هاي دورشوينكا ساند كلابو كون لحية طبانكا waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Baladweyne iyo Waliba urrada bulshada rayidka waxana soo qaban qaabiyay maxadka doorashooyinka ee aanaga qaadka dimuqraadiyadda Afrika ee ISA iyaduna ay fududeysay hay'adda CRD madaxa hay'adda CRD ee gobolada dhexe Xasan Cusmaan Xuriye waxa ugu horeen ka hadlay ujeedka laga leeyahay kulankani in bulshada rayidku ay bal fikirkooda iyo doorka ay ku leeyihiin la ogaado doorashooyinka soo socda 2016ka taasoo daba socota ama ay keentay laba arimood oo mid kooda ay tahay mar hadii doorashooyin la yiri doorashooyinka qayb ay ka yihiin bulshada rayidku dadka la rabo inay maareeyaan arinteeda ama go'aanka gaarsiida ama taladeeda laga qayb galiyo dawladda haday jiraan xisbi siyaasadeed bulshada rayidka maadaama marka ay xubin ka yihiin siyaas ayaa keentay koow in maaragtay workshopkan loo qabto tan labaadna ay tahay tan soo socotana fikirkooda inay bulshada rayidku ay ku yeeshaan doorkooda oo talada ay ka qayb qaataan muhiimadda marka maanta aan isku nimiday waa arrinka isaga ah muhiimadda la siinayo bulshada rayidka doorka ay ku leeyihiin sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay madaxa isku xirka hay'adaha iyo maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Faarax waxana uu sheegay in loo baahan yahay in laga hadlo kaalinta bulshadu ay ku leedahay doorashooyinka 2016ka kulankan wuxuu hordhac u yahay intii aan la gaarin waqtigii in bulshada rayidka ay iswareysato la fugaro waxaan marka aan ku faraxsanahay in Hiiraan gaar ahaan degmada Baladweyne oo caasimadda gobolka ah maanta bulshada rayidka ay ku shirsan tahay isuguna weydii doonta maxaa annaga nooga aadan doorkan kale nahay arrinkan waa arrin culus waa miisaan culus ku leeyahay waa talada dalkaad wax ku yeelan doontiin ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay waxayna soo jeediyeen fikrado kala duwan oo ku tacaluqa doorka bulshadu ay ku leedahay doorashooyinka 2016ka iyagoona u mahad celiyay maxadka ISA iyo hay'adda CRD oo fududeysay kulankani dood dheer kadib waxyaabo badan markan dadkii laga dhigay update oo marka xaaladda ay joogto maanta iyo nidaamka doorashada la shaqeyn laga dadkii laga laga dhaadiciyay waxay isla qaateen qodobo oo todoba ah qodobada todobada isla qaadanay waxaa ka mid ah kuwaa ka qaybgalka doorashada bulshada rayidka inay ka qayb gasho doorashada la rajaynayo 2016ka nooc ay tahayba waa barnaamij aad loogu baahnaay maaragta qaabkii ay ugu qayb gali lahayd bulshada rayidka kulli cashiro badana maanta meeshii laga fahmay waxaa muhiima maaragtay in bulshadii rayidka inay ka qayb gasho doorashada 2016da cabdiweli xuseen tawakal universal tv markana wararka ay noo soo direen wariyaasheena waxaa ka mid ah waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee degmada caabud waqsi weyn loogu soo dhaweeyay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha maxamed cabdullaahi aadan oo socdaalkiisa uu ku weheliyey wasiir kuxigeenka xanaanada xoolaha iyo beeraha cabdullaahi cabdi siyaad kuwaasoo safar shaqo uga yimid indhowaanana ku maqnaa magaalada muqdisho caasimadda dalka soomaaliya qaar ka mid a wasiiro xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug oo dhowaanahanba ku sugnaa degmada caabud waab ayaa ka qayb qaadanayay soo dhaweynta wasiiradan maanta ka soo ambabaxay magaalada muqdisho kasoo degay garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada caabud ee maamulka dowladda federaalka soomaaliya gacal cali jabiin oo isla ka qayb qaadanayay soo dhaweynta wasiiradan maanta soo gaaray degmada caabud waaq guddoomiye ku-xigeenka degmada caabud ee maamulka dowladda federaalka soomaaliya gacal cali jabiin oo ugu horeynba soo jeediyay khubad ee kusoo dhaweynaya wasiiradan maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha degmada caabud waaq ayaa halkaasi ka hadlay eriboorka degmada caabud waaq waxaan maanta kusoo dhaweynay wasiirada dowladda dowlad goboleedka galmudug waxaana soo dhaweyntaas muhiimadeeda qaatay maamulka degmada wasiirka arrimaha gudaha wasiirka badda iyo khayraadka kalluumaysiga iyo khayraadka badda waxaana labada wasiir oo kale oo yimid waxaan kala ahayeen wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha
علينا كسر دوار دلكي نهاية برجيني أيات ما دين وحافر حنا أسير خروج لبران ويسر دوين دت كذا يدعان كذا وي ما دين كما حصل صلاة وزير كأرمها كذا أمام القولات ككل مدو وين دوارها بقصة من دقمة عوض وصلنا كقب قادني يسر دوين تمات وزير يسر كاري دقمة عوضة أي اسمها الكاسكة هاللي ما waxaan soo dhaweynaa oo aan ku soo dhaweynaa airport ama garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi ee wasiirka shaqada iyo shaqalaha mudan ee Maxamed Cabdullaahi iyo wasiirka xigeenka xanaanada iyo xoolaha iyo beeraha iyo wafdi badan oo maxaan ku raadaa nooga yimi magaalada Xamar ee Muqdisho ee waxaan leeyahay soo dhawaada ku soo dhawaada magaaladeena ku soo dhawaada wasiirka shaqada iyo shaqalaha maxamed abdullahi aadan sidoo kale wasiirka xogeenka xanaanada xoolaha iyo beeraha abdullahi abdi siyaad ayaa iyaguna halkaas qudbada ka soo jeediyay oo iyagu ahaa wasiirada maanta sidoo weyn lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha degmada Cabdiwaaq waxaan ka mid ahaa hadaladoodii aad u maasan maamulka degmada wasiirada qabaasha iyo madaxda maantana soo dhaweeyay aad ayay ugu maasan yihiin maanta waxaan ka soo deganay magaalada Cabdiwaaq البار كذبنا يا جسوا دقني سنة بتجليهم سوا دقني هوايا أنا وام ميمد وقول وحيهات وأنا قاعد نجرني مقالة المقدسة سفر أنا جسوا قبلني شرار بدن ووأه دولة دم ونوجرتو شركة قب كمدة عيا وعين قط الشقادة إن على وتر مقالة عروة أنا وسير بحجين كيجا وسير بحجين كا حنا نلو حولها إن ما أنت عن أوني معني إن ماشان برنامج بدن يهولا بدن عن سودوين محبة يقبض ذاك الدب أي وفد جيمان تكسر ذي جرام كديارة ذاك ماذا عبود غي صدوا كلا كوي كغب قادنا يسودوين تضوا حي وعم ببحين إسلام كان اللوج اللي بيجود هذا ذاك ماذا عبود هلك سؤيد نسوين يقول سودوين قيمه كلا دوين برشة رأيت كذا ذاك ماذا عبود كوا صرحة على مقيم قربانة يسوا كلا برام بري مش حرضا لو سودوين وفد جيمان تسوا كلا ذاك ماذا عبود قصوا ما مرك كلمته بعد حسن ديني تلفش كعالم جاي نفير صلوا Abdullah markana boosaaso gudiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha deegaanka ee magaalada boosaaso ayaa maanta soo bandhigay xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee magaaladaasi maxamed madani ayaa warkani boosaaso inaga soo diray tirada xubnaha cusub ee golaha deegaanka magaalada Boosaaso oo ka kooban 29 xubnood ayaa maanta waxa saxaafadda lagu soo bandhigay xarunta guriga gobolka ee magaalada Boosaaso. Awil Maxamed Xirsi oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa saxaafadda u sheegay in gudiga khilaafaadka iyo ansixinta golaha deegaanka ay la tashi kala sameeyeen nabadoonada deegaanka soo xulista xubnaha cusub. Gudigaasi bayaan waxay ku mashquulsanaayeen ku jirida qaabka xulista xubnaha. Waxay la tashi la sameeyeen dhammaan nabadoonada isimada sabadoonada iyo odayaasha. Kadib markay arkeen la tashiga odayaasha iyo nabadoonada waxay soo saareen liiska golaha deegaanka ee degmada Boosaaso oo ah sidan: Maxamed Cabaas Nuur Geeseed, Aamine Cumar Maxamuud, Axmed Cali Saciid, Yaasiin Mire Maxamuud Dacar, Bayuuj Cali Saalax Xasan, Injineer Cumar Cabdiwaali Cusmaan, Cabdicasiis Mahdi Maxamed Cabdisalaam, Cabdiweli Maxamed Hayaan, Maxamed Maxamuud Axmed فاضل شام حسين الديش عبد ستار شامع علي محمد حسن إكران محمود يوسف محمد ماحول علم عمر علمي عبد النور قليش إكران عود حسين سعيد قاشي عثمان عبد الرحمن صالح محمود محمد أبوك أفيايو محمد محمود صالح أبو بلا عبد القادر إسماعيل سعيد أحمد سيد أحمد موسى سعيد عبد الرحمن محمد موسى يوسف محمود محمد عمر هارون عمر محمد موسى سياسيا كان قدنا دور شوكة والدنيا قدنا وعبغي بغيتو إلى تايقات قلعة سعد مرويهي بسميه قلعة ديانكا وعوشة أصواف شريو إن شاء الله وعن شاء الله قلعة ديان وفن بسميه دغمه بوساس
حبناها عصبة قلها الدجان كدجمة بوسا صو أيام عالمها صو صو ده دوران دونا قدوميها يوكو حجان كدجمة بوسا صو وحنا حل لقنا لقى الدريم أيام مجارة بوسا صو كوح لحريرة أورلها دور الشبا يدونا إجران مشرحين وهنقل تاقا يا قبل شدا حلكا توقع دجمة بوسا صو محمد محمد سعيد مدني يونيفرسال تي في بوسا صو markana wararka ay noo soo direen wariyasheena waxa kamida kulan ballaaran oo lagu gurfeeyay barnaamijka ciribtirka qabyaalada oo in muddo ka socday Somaliland ayaa habeenkii xalay lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco waxana ka soo qayb galay aqoonyahanno arday siyaasiin maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco xil dibaano dhalinyaro ka kala socotay inta badan gobolada Somaliland Abwaan Maxamed Ibrahim Warsame Hadrawi iyo marti sharaf kale kulan kale ayaa looga dooday sida loo yareyn karo dhibaatada qabyaaladu ay ku hayso bulshada Soomaalida gaar ahaan Soomaaliland ugu horeyn waxa ka hadlay madashaasi xildhibaan Cabdillaki iyo Cabdi Xiiso oo kamid ahaa xubnihii soo qaban qaabiyay kulankaasi sidoo kale waxa ka hadlay goobtaasi Abwaan Maxamed Ibrahim Warsame Hadrawi qoraajaan Muuse Jaamac duqa degmada Burco Maxamed Muraad سياسي عبد الكريم أحمد موغي برخد تام حرسي حبناها سيئة قودهان تودة المامي إن لو باهي هاي قرش قرن وكو أدن لباتد قبيالة دا أحد كتاب تيسي ونغوشاري رسوكو أحاديث تيسي ونغوشاري وحان أيديك أيالي شعوب يقضى إلوي أيو إلهي آياتي نغولي ياهي سايسو أقوستان أوسو قرطان لكن سيدا يمخلقات إغايو أدفكي لغو دوسي إيو الاسكو دعايو الاسكو هنشبه ما آيات آسو قرادين كوكو صنعي حديثة ونبي غيرو كشيرين آيات نقول فلان يا أبو أنا دي تكيني راهدين وربطي ورحبه قرسيسة تيري وحالا شوائي في مقالة قل كجيمي وما هاو قره كوائن الفاقرة ورسول نقطة والله دي لأي كاريو مالك مالك ودى الله سمعي يا إلهي وعنو كبر يا إما إن شاهدبا عرين كان وضا شاهدبا وليه إلي قرشة تمارتو لقو قيمة يا حالدها يا نولش ونرايد مركز كليجا تهبين كي اسكو اكتو انا تراهدو انا قبيالة دوان نعبها نعيب كقبيالة دين بدن بالي نو شاقي حمانتي دين بدن بالي نو شاقي دين تينا لي نو شاقي وحشيقي سمي حرين لكن تينو هدي وحوي يعني تيني نو اسوي دينا محينا طبقا بانك الرأي نو وحاچالي ميه جي تكسو قرتوه جامعة ديكش وحفيسة ديكش وينك وادو قبيل كا وياهي وحكو وحكو دور waara iyo dalalka ilaahay ugu joogay nabi sallallahu alayhi wa sallam asoo sidan u dhex fadhiya saxaabadiisi ay isku la dareereen nabi sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri iska taga faynaa muntanna wa bahal u isagu qabiyaaladu waa dhibaato ragadiisa bulshada dhaqaale ahaan waxbarasho ahaan iyo nolol ahaan una baahan xal waara oo iska kaashadaan bulshada iyo dawladdu Cali Daahir Maxamed Boos TV Universal Bro Jaliyada Soomaalida ee ku nool magaalada Horan ee waddanka Holland ayaa halkaasii ku yeeshay kulan looga hadlayay midnimada guud ee jaliyada Soomaalida ee deegaankaasi Abdulla Gariyare ayaa warkani Holland inooga soo diray jaliyada Soomaaliyeed ee degan West Friesland ee Holland ayaa kulan ballaaran ay ku yeeshay magaalada Horan waxay uga hadleen xoojinta midnimadooda iyo kor u qaadista waxqabadka jaliyadooda iyadoo madaxda jaliyadaasina ay shacabiga kulanka soo qayb galay oo warbixiyeen waxa u qabsoomay waxa ay rabaan haddii ka dib inay qabtaan kulankan ahaa mid ay goobjo ka wada ahaayeen qaybaha kala duwan ee shacabiga Soomaaliyeed ee halkaas degan ayaa sidoo kale waxa kala soo qayb galay injineer Axmed Maxamuud Xamdulle oo ka mid ahaan jiray golaha wasiirada dawladda Carte lagu soo dhisay Soomaaliyeed wuxuu dhankiisa ku baraarujiyay jaliyada shirta inay sii wadaan kulamada noocan iyo kala ee xoojinaya midnimadooda jaliyadan ayaa leh xafiis ay ku caawiyaan Soomaalida ku cusub dalkan ee u baahan ka garabsiinta waxay dalkan uga baahan yihiin sida buuxinta warqadaha loo soo diro iyo kala hadalka dawladda iyo heedaha danta ay ka leeyihiin iyadoo dhinaca kalena jaliyadan ay leeyihiin wax u qaabilsan agaasinka duugta qofkii ka dhintay jaliyada iyadoo loo mariyo sifo sharci ah dhanka kale carruurta Soomaaliyeed ee halkan degan ayaa kulanka ka soo qayb galay waxa loogu sameeyay goob ay ku ciyaaraan ama ku madadaashaan degamada dhuldho oo aan ka warrahayo kulay meel maalintaas inta la isu yidhi intii dadkii degaraaya deyska ahaa ay diinayeen ma aan maqal waxaan ku darsayaa shiikhan waaradiisii
بطلة كل مدة سيدة تروكلا وعسكو برانيسا تلقي وراكنا إلي قمت ماني إن شاء الله ودينا ذلك نغضر مالينتا إسنينتا صبح إلهي محمد الشيء قربتي مالينتا الجمعة صبح إلهي قربتي وعقل وجود دراسي إن حفيز ولاية إن شعب إلهي نوركا وقف في محل هذا الشيء بروبلم خبا إلا كاو إيمانو سمحا الله الشيء لو حاليو وهنا كما كنا وقف في منا بروبلم منا الشيء سنة أي دي لو بروبلم كخبا وقف في منا الشيء إلا يوش بروبلم كخبا إيو حتى محل هذا الشيء شعبك أي ألح دولة نكي بروبلم كخبا حبا أمو وماشي بدرعو هنا ألفا فرسيكي ereyga waxa weey qofka uu geeriyo wadanka haddii uu ku jiro arima xabaala dibaato badan boo la kulma siya daradeed jamiidu waxay garatay in aan ummada Soomaaliyeed ee ku nool West Friesland arimahaas aan u fududeyno dhamaantiin waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalkeena iyo dad waxa la leeyahay dhamaantiin iyo nabiina meeshii ka sii wadanta waxyaalaha badan oo qorqo qabtanay la xaqirin culaysada amsarmaadeen jiray la xalisa ina dhaxayn xalisan maxay wadankay salaad sanahay oo maray laba iyo dhamaato badan magati wadankii kale na ku dayno wax ka doonna la imaano qasatan midasna waxa tirtiri kara haweenka oo maleena ana waxa madaxa neela si aad ay soo dhawayna gudiga gudigiin waay jaliil jaliidiin waay adabad wa free dhalinyarada waxa leenahay odayaasha la shaqeeyaan gacan fura ugu soo dhawayna عبد الولي إبراهيم قريره يونيفرسال تي في هورن هولندا مركنا وررك ينوسو درين ورياشين وحاكم ذا degmooyin deegaanka ka tirsan gobolka mudug ayaa xilligan waxa ka jira biilaan baahsan oo saameyn ku yeelatay dadkii dunyada kadib markii deegaanada qaar fuustada biyaha ay ka gaartay $20 taa oo aysan awoodin dadka xoolo dhaqatada maadaama xilligan lagu gudo jiro xilli jilaalku aad u kulul yahay dadka reer miyiga ayaa sheegay in xoolihii ay lahaayeen ay ku bixeen biilaanta jirta awgeeda iyadoona deegaanada qaar biyaha yihiin kuwa dhanaana kaasi oo laga qaaday cudurro kala duwan deegaanada biilaanta ugu baahsan ay ka jirto ayaa waxaa ka mid ah bacad weyn ee Baraag Ciise iyo deegaanada kale mas'uuliyiin u hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka mudug ee Saale Saciid ayaa kormeer ku tagay deegaanada gobolka mudug halkaas oo ugu horgeliyay heerka ay gaarsiisan tahay biilaanta baahsan iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay qabaan dadka reer galmudug Maxamed Saciid Axmed oo ka mid ah wax garadka degmada bacad weyn ee koonfurta gobolka mudug ayaa ka waramay heerka ay gaarsiisan tahay biilaanta iyo dhibaatooyinka kale ee ay qabaan waan u baahanahay inay noo yimaadaan oo nala arkaan dhibaatada ka taagan soonka uu xukuumad degmada Bacadweyne dalkaas oo ka kooban 16 barood oo Bacadweyne uu hoos yimaada laba barood baa wax biya kale 14 barood oo kale biya male biya dhanaan bay qaar leeyihiin biya dhanaanka waxay keeneen dhibaato xoolaha iyo dadkii diba ay u keenay oo shuman biyooda way aad ugu dhalayeen ayako u baahan gargaar caalami oo biya dhaamisa oo roobabkii sanadkan aan helin oo dhibaatadaas ay ka timid in biyaalaanta biyaha dhanaanka 64 biyo u gelin dad baa garab aroora ee 15 kilometir biyo garab ku geeya dhibaato gaadiid la daradeed ummadaasi waxay u baahan tahay gurmad degdeg ah in laga soo gaaro oo xilliyada roobka waxay ka cunin lahaayeen iyo waxay hooyga ay ka geli lahaayeen roobka ay ka geli lahaayeen intaa markii degmada aan u soo laabto dhibka jira gudoomiyaha gobolka mudug ee Saale Saciid oo maanta dib ugu soo laabtay gaalkacyo ayaa ka deeriyay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolka mudug isagoona ka sheekeeyay biilaanta heerka ay gaarsiisan tahay xagga caafimaadka iyo biilaanta aad bay u hooseysaa waxaan rabaa inaan si emergency u sheego in deegaamadaas qaybo ka mid ah dadka jooga laga yaabo waqtiyaasha nagu soo socda in biyo la'aan laga dhintaan laga bilaabo qaydaro iyo bacdweyne inta ka dhexan leh ceelar maan noqma arag barkad iyo ku jiraanna ma jirto haddii ilaahay ku run yahay dadkuna bal xoolaha inta u kaadiso ummadda ilmaha jooga meeshaas aqsada ka muuqata waxa weeye wax laga naxawo deegaanan gugii hore helin mufoob arag abaar dadkii iyo xoolihiiba ay kala xirtay weeyeen waxaan soo arkay barkad la fuusa biyaha oo $20 la galayo marka arrinta noocaasa dad wax ku qaban kara oo wax ku dhaansan kara ma jiro waxay noqonaysaa dadka iyo xooluhu isu baaba'aan
عمرك سوت شيدين لها سبنا هذا النماء حول الأدمية إن أرنتاس لوقاته عدي أما فرو هايسا أما أوهي لكرتين دتك أسقعه وسني بويب يقعه ويا سامر جسيم دتك الله عويه لبن عجيب حاجي تفيقون فارسل مركنا ورك دي بدأ مدحوينها وضن كشينها يا بلن قادين دولدي سو ay lacag dhan 2 bilyan oo dollar oo gargaar ah ugu deeqayso wadamada saboolka ee caalamka si loola dagaalamo saboolnimada sagoona sidoo kale sheegay in dawladdiisu ay cafin doonto deymaha ay ku leedahay wadamadaasi maxamed siciid ayaa warkani london inoogu diyaariyay madaxweynaha waddanka shiinaha ayaa ballan qaaday in dawladdiisu ay lacag gaaraysa 2 bilyan oo dollar ay ku maalgelin doonto wadamada dhaqaalahoodu soo kordhayo si lagaga hortago saboolnimada ballanqaadka madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa qayb ka ahaa qodobad uu ka jeediyay xarunta qaramada midoobay ee ku taala magaalada New York ee waddanka Mareykanka wuxuuna sheegay in dhaqaalaha ay ugu talagaleen maalgelinta uu gaari karo 12 bilyan oo dollar ilaa 15 ka sano ee soo socota madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa sidoo kale xusay in deymaha ay ku lahaayeen wadamada dhaqaalahoodu soo korayo kuwa saboolka ah iyo jasiirada badan oo caalamka ku yaala inaysan weydiisan doonin dhaqaalaha deynta ee ay ku leeyihiin wadamadaas madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa sheegay in mashruuc gaar ah 600 oo mashruuc inay fulin doonto 5 sano ay soo socoto dawladda uu madaxda ka yahay ayna waxbarasho lacag la'aan siin doonaan ardayda ku nool wadamada dhaqaalahoodu hooseeyo si looga hortago saboolnimada badan ay saameynta ku yeelato dadka ku nool wadamada dhaqaalahoodu yar yahay waa sidoo hadalku u dhiga madaxweynaha waddanka Shiinuhu yahay wuxuuna madaxweynaha waddanka Shiinuhu sheegay inay jiraan laba arrin oo caqabad ku noqday dunida maanta wuxuuna labada arrin ku tilmaamay inay yihiin nabad la'aan iyo horumar la'aan ka jirta wadamo kale gadisan oo caalamka wuxuuna sheegay si looga baxo labadaas caqabad waxay dawladda dalka Shiinuhu ay diyaar u tahay inay qayb ka qaadato tallaabooyinka looga hortagayo si meesha looga saaro saboolnimada baahsan ee adduunka ka jirta waa sidoo hadalku u dhigay madaxweynaha waddanka Shiinuhu yahay qodobada madaxweynaha dalka Shiinuhu ka jeediyay xarunta qaramada midoobay ee ku taala magaalada New York ee waddanka Mareykanka ayuu si gaar ah qodobadiisa xoog ugu saaray arrimaha bini'aadnimada isagoo sidoo kale sheegay in dhibaatooyinka qaxootiga tagaya wadamada ku yaala gudaha qaaradda Yurub ay sabab u tahay labada arrin ee ah nabad la'aan iyo horumar la'aan baahsan oo ka jirta dunida in badan oo ka mid ah wadamada ku yaala Maxamed Saciid Saxaaf Universal TV London gudaha waan inta aad daawadaal warkii caalamka tan intaan warkan mid la mid ah kulmi doono waxaan dhamaantay mid kaga tageynaa sidaasi nabadgelyo wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.